magaalada garoowe caasimadda dowladda Puntland waxaa ka furmay shirka madasha horumarinta Puntland oo la aasaasay sanadkii 2016 ayaa doorkan looga hadlayay sareynta sharciga shirka waxaa ka qayb galay masuuliyiin ka socday wasaaradaha qorsheynta cadaaladda amniga hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha caalamiga ah ee wada shaqeynta la leh hay'adaha dowladda iyadoo uu shirka furay wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Puntland ujeeddada madashan loo aasaasay ayaa looga gol lahaa in la abuuro hannaan hufan oo fududeynaya isku xirka wada shaqeyneed ee hay'adaha dowladda Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dowladda Puntland maxamed aamiin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda maryan maxamed abshir ayaa si wada jir ah u bogaadiyay shirka madasha horumarinta Puntland sheegayna in ay muhiim tahay in laga wada hadlo cadaaladda iyo amniga muhiimadda ugu weyn oo shirkan aan isugu nimid waxa weeye in aynu ka wada shaqeyno waxyaabaha horutabinta u leh dowladnimada Puntland horey loogu dhaqaajin karo oo labadan sektor quseeya. Waxaan isleeyahay haddii sektorka cadaaladda iyo sektorka amniga ay helaan horumar, Puntland waxay helaysaa horumar taabagala. Labada sektor waxa weeye waa labada sektor ee ummadaha dhismaya ay ka dhismaan. Marka ay noqoto sistamka cadaaladda iyo maxkamadaha iyo laamaha amniga, haddii ay labadaasi taabagal noqdaan, wax badan ayaa hirgelaya. Shirka aan maanta isugu nimi waxaan kaga hadlaynay sareynta bahda cadaaladda, in lagu lafaguro oo lagu ogaado baahiyaha ka dhexeysa institutionka iyo bahda cadaaladda si loo taabageliyo korna loogu qaado shaqooyinka ay hayaan bahda cadaaladda, kuwaas oo ka socda laamaha cadaaladda. Xasan Cabdalle Xasan, wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga dowladda Puntland oo si rasmi ah shirka u furay ayaa ka sheekeeyay ujeedooyinka loo aasaasay ka madasha horumarinta Puntland, sheegayna inay muhiim u tahay isku xirka hay'adaha dowladda. Ujeedka u weyn ee madashan loo dhisay waxa uu ahaa in la abuuro hannaan hufan oo fududeeya isku xirnaanta wada shaqeynta iyo midaynta dadaalka hay'adaha dowladda, qaybaha bulshada, iyo daneeyayaasha caalamiga ah ay kaga dhabaynayaan hirgelinta ajendayaashaas iyo fikradaha horumarineed ee Puntland, iyadoo lagu dadaalayo in bartilmaameedyadii la tigsanayay lagu gaaro muddada kutalagalku ahaa. Si kale haddaan u dhigno, madashani waa hindise loogu talagalay inay farsamo ahaan fududeyso hufnaanta iyo waxqabadka geeddi-socodka lagu xaqiijinayo fulinta ujeeddooyinkii hortebinta lahaa ee qorshaha horumarineed horumarinta Puntland. Hadafkuna waa in Puntland xaqiijiso doorkeeda ku aadan qayb ka noqoshada fulinta ballanqaadyada ajendaha caalamiga ah ee himilooyinka horumarka waara